بسم الله الرحمن الرحيم كلنتو وعنا ونكسن دا وديال ملك استو جوكتان واحد كسو دواتان برامج كيفان كي سوغانتا او يتدوات كان مرتي كتو هاي هلا بورد ان حاوج هام عبدي او برامج كتو دوات كان مرتي نوغو اح انغونا هلا بور نمدي دا كلا شاكي سان دون نحاو انت برامج كو سعدو ان برامج كو حصو ساري عنيغو احمد عبدالله حسين ادين نتبين ايا لنكا كامرا دو عثمان ابكي محمد مركسي ماما مريان علي آيات waxaan farsameynayaa barnaamijka Muuse Cabdi Cali barnaamijkeena ayuu nagu galeenaa marka hore xawaa ayaan ku soo dhaweynayaa barnaamijka in haa soo dhaw in wad maasantay walaalo waan dhawahay adiga iyo bahda TV gabaad baan islaamayaa sidoo kale wax salaamayaa daawadayaasha leeyahay kulanti wanaagsan kulanti la mid ah in haa waxaan oga warbixsaa marka hore warbixin kooban taariikhdaada in wad maasantay walaal waxaan ahay xaawo jaamac abdi waxaan ku dhashay gobolka mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya in waxaan kasoo waxbarashadeydii badankeeda kusoo qaatay magaalada Hargeysa ee gobolka Maroodijeex marka laga reebo qaybihii ugu dambeeyay waxbarashadeyda oo aan waddanka dibadiisa kusoo qaatay inta badan dadku waxay yaqaanaan qof ka shaqeeya arrimaha bulshada si gaar ah u dooda xuquuqda naafada iyo caruurta waxaa ahay la igu sheegaa hal abuur dhinaca suugaanta isku day ah isku day wanaag waata ma goormay kugu dhalata marka xaaba inaa gabiya noqoto oo hal abuur to wax runtii hal abuuriddu waxa la leedahay talaabooyin badan bay martaa inuu qofku hal abuur noqdo qofna waddee mar unbay ku dhalataa laakiin aniga waxaan u malaynay inay ila dhalatay oo waqtigii aan hal abuurka bilaabay ama aan dareemay inaan wax samayn karayo waqtigii aan aad u sii yaraa ayay ahayd oo markan imika tusaale ahaan 8 sano iyo 7 sano ayay markan jiray ayaan bilaabay inaan yacni wax curiyo laakiin inaan qof hal abuura noqdo oon suugaan meel la soo istaago dhaxmaan tirinaya ayaa waqti dhow ahayd si wanaag waata marka kugu horeysay oo hal abuurnimo isku aragtay inaad wax hal abuuri kartid wixii kugu horeysay oo aad u celisay maxay ahayd waad mahadsantahay walaale runtii soomaalidu waxay tiraahdaa qof wax curiya oo suugaan sameeya ama ciil baa ka keenaydaan ama caashaq marka la xidhadaan waa hawlkeenta iyo hibakeenta aniga waxaan u maleynayaa inay meelahaas dunaanay ka saan lahayno markii ugu horeysay wax curiyay waxay ahayd qiso ayaa igu kaliftay inaan wax curiyo waxay ahayd markii aan anigu aad u yaraa kulmay xaafadayda oo aan kulmay miyi kadib noloshii markaa maalinta adkaydeen maray ayaa maaragtay wax uriskii ugu horreeyay alaabuurkii ugu horreeyay aan ka bilaabay waxaa kaloo iyaduna aad saameyn ugu sii yacnay xusuus gaara igu sii leedahay waxay ahayd dhacdo dadka soomaalida runtii iyo ummadaba caalamkaba aad uga yaabisay waqtiyada dambe aanu aan ka sheekay anigana runtii maskaxdayda aad raad ugu reebtay waxayd markii uu waraabe i caawiyey anoo maalintaan sheegay aan baday oo waqtii aan yaraana ay ahayd waraab intuu isoo caawiyey xaafadeedii oo aan ka lumay u dib ii keenay dadka qaar ayaa dhahdaan malaha waraaba dhar loo ahaay waraaba caadi maanu dad caawin laakiin waa si allay ku dhacday aniga waqtigaasayd waqtigii igu horreysay yacni qisadaas ay u kaliftay baan oran karaa marka maxaa ka curisay markaas waxay ahayd sheeko dheer waxaa jirtay waqtiga aan lumay waxaan iska hornimiday waraabaha waqti ay habeen ahayd dan waxaan xusuustay sheeko waqtigaa ka hor aan maqli jiray oo ahayd libaax baa gabadh caawiyey kadib marka ay hees u qaaday dabeetana waxaan isku dayey inaa dariiqeedi maro oon ereyaan markaa kula hadlayay waraabaha oo aan markaa dee luuqiyo laxan fiican iyo miisa geediiba u sameeyey ayaana ku dul akhriyey oo ma ogtahay ciira muruqulaay cimri male adduunkiiyo cusubkii daraadba ciira qarisa maanta calcalyada xareeddii shalay laga cabaayaan iminka caagad laga helin ana waxaan caweysiyo dharaarkaa cabsoodo laygu kacanaantaba caawaba haddii aan cagahayga joogsaday walow aan camool ahay oonan caynadaa arag
weeshida codkaaga ciirta kaala ayuu noqo ereyada iyo erey kaloo lamid a ayaan ku akhriyay markaa ereyadaasun baan oran karaa waxaa ayaan ku igu horreeyey intaan xusuusan karo dabcan way dhici kartaa waqtiyo kaloo aan xusuusan karin inaan ku hadaaqi jiray ama samayn jiray erey noocaas laakiin tani waa mid aan la ilaabi karin bay ahayd aad iyo aad marka maxay kugu soo kordhisay hal abuurnimadaada adiga markii aada bulshada la dhex timid oo usoo bandhigtay inaad wax curin karto waad mahadsan tahay dabcan wax badan bay igu soo kordhisay hal abuurnimada waxaan isku baranay dad badan waxay kow iga caawisay wax qalbigayga ku jiray oonan hadal kusoo gudbin karayn oo haddaan hadlo aanay dadku iga dhageysan lahayn in la iga dhageysto oon kusoo gudbiyo dareenkaygii iyo cabashadeydii sidoo kale waxay igu soo kordhisay in aan bulshada ugu shaqeeyo oo aan dadka maaragta ugu doodo sida naafad oo kale oon anigu kamid ahay sida caruurta oo kale iyo haweenka dhalinyarada iyo dadkaas leeyahay dee dabcan way mudan yihiin inaad hadasho marka waxyaaba badantii oo aan hadal haddaan kusoo gudbin lahaa macno badan aan samayn lahayn iyo iga caawisay inay dadku dhegeystaan oo haddii aan maaragtay dhaahdo sidaa maarag caynka dad badan oo runtii wanaagsan oodu kamid tahaynayn waan isku barannay aad iyo aad si wanaagsan waata marka dhiirigelin intee laegaa bulshada ka dhexeshay wallaahi wax runtii bulshada wax weyaan soomaalida dad aada u wanaagsan aadna u naxariis badan waqtiyadii hore dadku waxay odhan jireen waa mucjiso inan indhala oo gabyaysa la arko wax adduunka soomaalida ku cusub haweenkay ku cusub tahay inay gabyaan ay ku yar tahay haddana in yidhaahdo gabadh indhala oo gabyaysa ama istiijada ka hadlaysa public speaker yani wax yar waxay iga dhigayeen maaragtay aan horey loo arag laakiin mar waliba bulshada waxaan ka helay dhiirigelin baan ka helay iyo taageero wanaagsan runtii si wanaagsan marka yaa waa cidda kugu dhiirigelisay inaa hal abuurnimadaada bulshada la dhex tagtid oo iyagu kuu garab istaagay wallaahi dad badan baa igu dhiirigeliyey waxaa ugu horreeyey oo runtii aada gacan weyn isiiyey adeerkay oo ahaa qofkii koowaad ee aan u sheegay inaan wax curiyey ama wax curin karo isagaa runtii garab badan isiiyey adeerkay saciid maxamuud oo aan aada u salaamayo saciid indhoole ayay dadku u yaqaanaan wuxuu ahaa sidoo kale qofkii koowaad ee nolosheeda aan arkay sideedoo kale aragga naafo ka ah runkii markaa saaxiib wanaagsan buu ii ahaa yaraantaydii ilaa imika waana qofkii koowaad ee runtii igu le waxbaad curin kartaa ereyadan maalintii koowaad waan xasuustaa inay erey u akhriyay aan sameeyey waxay igu yidhi adeero yaa sameeyey adugu maad sameyn ii sheeg marka taageero wanaagsan oo bulshada aan ka helay laakiin markii ugu horreysay qofkii aan u sheegay igu dhiirigeliyey isagu ahaa xamar markii kuugu horreysa oo aada imaada miya runtii xamar markii igu horreysay ee aan sal dhigto oo aan idhaahdo xamar baan joogayaay ahayd waqti horaan imiday safar baan ku maray waqti badan maan joogin laakiin imika waa markii igu horreysay ee aan dhikaarka xamar qaata si wanaagsan marka sidee kuula eg tahay nolosha xamarka jirta iyo maadaama aad hadda ku sugantaa xamar runtii wax badan oo maaragtay bulshada markaad dabadda ka joogto aada maqlayso marka aad gudaha joogto ma arkaysid marka runtii waxay ila muuqataa inay xamar isbedeleyso marka loo eego xaaladihii ay soo martay inay maalinba maaragtay meel ku hoyanayso meel wanaagsanna ay ku socoto sidaasaan u arkaa waata horumarkaaga hal abuurnimada waxaa ka gaartay meel sare inkastoo ay weli wax badan ay ku dhiman yihiin balse waxaa jirtay bilado lagu guddoonsiiyo biladahaas agtaada maxay ka dhigan yihiin maxayse kugu soo kordhiyeen aada baad umahadsantay walaal dabcan dhiirigelin bay ii tahay bilado badan oo runtii gurigayga markaan aqalkayga la arko inta shahaada sharaf iyo bilad iyo maaragtay abaalmarino kala duwan oo laygu dhiirogelinayay bulshada soomaalida aan ka helay taalo aad bay u badan yihiin waxaa ugu weyneetii somali award ka dhacday laga siiyey waddanka ingiriiska lagu qabtay
labada kun iyo lix iyo tobankii qaar kaloo ka dambeeyey. Marka dabcan dhiirigelin weyn bay ii tahay oo markaan arko sida dadku ii maamuusayaan maaragtay kor laygu qaadayo, waxaan dareemayaa inaan maaragtay helayo awood iyo tabar aan kusii socon karo, wax kale kusii qaban karo. Marka aad u mahadsanahay bulshadu. Si wanaagsan oo ku garatay inay abaalmari kusiiso. Waqti intee la eg ayay kugu qaadataa inaad wax hal abuurto oo aad wax uriso? Dabcan suugaanta hal abuurka markaad wax urinayso waxay ku xidhan tahay kolba xaaladda aad wax ka urinayso. Haddii ay tahay xaalad markaa adiga ku haysata oo dareenkeegu jirkaagu dareemayo oo la xanuunsanayso iyo marka qof inta kaaga sheekeeyo aad xitaa dhacdadaas sawirna aanad ka haysan way kala yar duwan tahay. Kolbo halabuurka sidaad curinaysid waxay ku xidhan tahay sidaa dareenkaasi jirkaaga ugu jiro. Marka maasooyinka qaar baa waxaad ku sameyneysaa 30 daqiiqo wax ka yar, daqiiqada yar, qaarna waxaa laga yaabaa inay maalmo, qaarkood bilo intaad iska dhigto aad hadhow usoo noqoto. Marka kolba dareenka aad ku sameyneysid iyo waxaad ka hadlaysid sida adiga saameyn kuugu leeyihiin amaad u arkaysid umay ku xidhan tahay. Si wanaagsan. Gabayada marka noocee ugu jeceshaa ama maansooyinka ama geeraarada inta badan aad curiso, noocee ugu jeceshaa inaad curiso adiga? Ma dhanka caashaq iyo xagga u badantaa mise wadaniyanimada? Aniga waxaan aada ugu badanahay dhiirigelinta. Dhiirigelintaan aada u jecelahay. Maansooyinkeygana badanka waxa weeyaan dhiirigelin. Dhiirigelintu waxa weeyaan dhisidda bulshada. Waa shaqada ugu wanaagsan aan jecelahay. Shaqada aan ugu jecelahay inaan qabto waa inaan dadka dhiirigeliyo. Waa waxaan ogahay macnaha ay leedahay in qof dhiirigelin la siiyo iyo dhadhanka ay u sameyneyso inuu qof la dhiirigeliyo. Marka anigu dhiirigelintaan aad u jecelahay waxa igu soo xigay waxa weeyaan wadaniyada. Caashaq meelaha dambe uu geliya. Aad iyo aad meelaha dambe uu geliya. Waa taa markii aad damacday inaad wax curiso inta badan dadku way qoraan oo waxay sameystaan seef wax la dhaho ama dhigaal ama documentary u sameeya. Adiga sidee kuu saaciday qaab noocaas ah ayaad u qortaa gabayadaada? Waa hagaag Gulaal, waa mahadsan tahay. Anigu waxaan isticmaali jiray waqtiyadii hore inta aanan waxbarashadayda heerarkii 1-2 iyo markaan marayay, waxaan sameyn jiray, waxaan wax ku bartay fartan la yidhaahdo Brailka oo ah far ay dadka aragga la wax ku qoraan waxna ku akhriyaan. Marka fartaasaan ku qori jiray oo gacanta lagu taataabto, waan ka xumahay hadda wax tusaale ma sido. Marka aan kasoo gudbay waxbarashadaydii aan bartayna waqtiyadii dambe waxaan bartay sida isticmaalka technology-ga sida computer-ka iyo telefoonada casriga iyo wixii la mid ah. Marka iminka waa isukeymid uun sida dadku wax u qoraan baan wax u qoraa. Hadda waxay horyaalaa computer-kaygii, sida arkiis waa computer caadiya oo waxba kagama dugnaa kuwa kale. Laakiin waxa keliyat u kiga duwan waxa weeye aniga cod baa igu xidhan, codkaasun baan i caawinayo wax ku akhrinaya. Markaan akhriyo oo isagu ma ii sheegaya. Markaad meelba taabtay isagaa kaa soo celinaya. Waa taa. Marka sidee kuugu suurta gashaa inaad gabayadii ama maansooyinkii aad curisay aad xifdiso? Waa sida badanka waxa weeyaan waan qoraa. Marka haddii ay jirto maalin aan barnaamij leeyahay oo kale, waa inaan maalintaas ka hor sii akhriyo. Iminkana badanka waxaaban sameeyaa inaan kombyuutarka ka akhriyo. Oo aanan xifdin u baahan. Laakiin haddana waan aaminsanahay inay lagama maarmaan tahay waqtiyada qaar marka barnaamij aan ogahay aan qaban doono dhowr cashe kadib oo maansooyinka aan u baahanay waa sii xifdiyaa, dee waan akhriyaa kadib saasaan ku qeyba. Si wanaagsan. Waa taa maansooyinka aad tirisa haddii aan mid soo qabto oo aad nala wadaagto aan jeclaan lahayn inaa adigana nala wadaagto waxay tahay xilligii doorashada waxaa jirtay gabo aad u curiso dadku inta badan ay aada u dhageysanayeen,
وحنا كهذا مدحوينا فرماجو أو مركز أتاعناي حلك دور الشذا أو مشرحين تو إذا كل هاللي سو مدحوينا فرماجا هذا نتوس ولا هاللين إن وحنا إن كبي قاس لي راح ذا سو عادي جماعهن عادي عاد وحنا راح سكرتو إن وعاد ما هتسنت هولا حتى على إن إير كسحه إن قبل جاسي وحوه على ودي كلية تدوي تبانكي وقتي دور الشذا مدحونا فرماتشوك مو قسين سجلنا أمان ترين لكن واحد كلها اللي قار كم ذا مشرحين تا واللي بقار كم ذا إن وحن لي هذا السوقان تحبين صدح قيب وتبرك وقف عورينا يا حلا بوركي وحلا ده لو وده كله إيه كله بركة وده معنى هذا حبيان هل هاي سيا عيدتكو irunti raban inay adeegsadaan ama dareenka dadka ka turjumaysa oo wax iyagu ay oran lahaayeen ama dareenkooga ayaad uurinaysaa dad iyaga marka anigu bulshada dareenkeedan ka hadlay dadka qaar waxaan arkay madax musharaxiinta qaar ka mid ah sawiradooda saaray laakiin waxa weeyna qofba sidoo uu arkay iyo qofku isagu u maleeynay u qaatay anigu laakiin qof gaara وما أنا سمينين مدحون إفرماشنا وقتي قالوا ما نشيدين لكن قار كم ده مشرحين تي أي حاجة قبل جاس وحكي كشرتي إن أبد كانوا ليبتي إن كي مقال أرداء شوكتا أما إيه أنتو سوم قري أي كعلي وأي مسنجي لإيجو آميري هذا قصو ما إن نك قالوا لي يصير در هاد بنت أكو أفوفي إيه لي أنا جيم برشدة أنا نيدوك با مسنج قالوا لك جاس كو قدر هذا قصو ما marka waxaan u jeeday qaar musharaxiinta kamid ah oo de oo iska dhacday in qof shalay xilku fashilmay haddana mid kale u tartamay ilaa la arko Soomaalida dhexdeeda waa wax iska caadi ah marka aniguna bulshada dareenkeeda ay maareeytay aan cabbiray marka saas u ahaa in kolay ani waxa ka soo fiirsaday social media ha gabigaas soo adiga maahan inta badan in waxa ay adeegsanayeen in madax gaar ah aad u qaadeyso oo ka mid ah madaxweynaha farmaajo in waxaan filayaa mid madawga halkaas ku jirana inay kaga baxeen in sidoo kale waxaa jirto maansiyaduna aad u urisay oo iyaduna xilligii uu doorashada ku guuleystay madaxweynaha farmaajo oo ahayd in hal door in maansadaas hal door waxaa in kula hadlaysay madaxweynaha farmaajo oo dhanna dhiirigelin uga ahayd dhanna aad wax ku tusaysay in maansada siyaada qudheeda barnaamijka ay qayb ka tahay hadii aad noo soo qaban aad baad u mahadsantahay maansadaasi waxay ahayd hal door waxaan sameeyay curushadeedu 2016kii ay ahayd deetana 2016kii markaan sameeyay farmaajo muujin ani waqtigaas waa musharax iyo madaxweyne mu ahayn deetana waxaan u arkay inay tahay maansadani mid ku haboon qof kasto mudan aniga yani inaan wax u sheego dardaaran siiyo yani inay iga gudbi iga awdi karto booskaas marka sidaasaan madaxweynaha ugu hadiyay laakiin waxay qusaysaa qof kasta oo hal door ah waxaan idhi hal doorka dalka hal doorka dalku waa qof kasta oo dareemaya mas-uuliyadda dalkan inay mas-uuliyad ka saaran tahay oo maareeyay xilkiisa ay tahay inuu waqtigiisa iyo noloshiisa qayb geliyo marka maan sida aan jecelahay inaan inoo akhriyo kubiserkan ka akhrin doona waxaan rabaa inaan dad badan halkan uga jawaabo markaan Facebook ay isticmaalay dadku badankii waxay yiraahdaan sidaad wax noogu soo qortaa sidaad wax u aragtaa adiga wax arkaynin sidaad qoraal noogu la hadli kartaa marka gadaalaynu ka dhigan doona jeenayna aad yani ka qanci doonaan hal doorka dalka oo hadaalin haliyay diran oo hadaahin dagtiyo dusha saar xilkaaga darbiga maran iyo dabaysha dareeda caruurta daadsan daryeel bay kaa dayaane dadkaagoo daran yahayso darbiya daarweyn xaseexan hadduu diintaada deeqa duflaha iyo gaalku doonay intuu dado oo daciifsho daluun iyo deli ka tuuro inuu dulmi duni ku faafsho damiirka adoon ka diidin dagaal iyo dirir ku oogin dariiqa xaqa u doodin diridayaal lagugu duugin dhiman macnihi
dadka dalkaaga dunida joogto dalagu beeraha dangiigo durdurro dooxyada shidaalku dahabku buuraha da'ayo dabaasho deereg maaxo dadkaagoon dibad ka maarmin xadaydayn darajo fiican da'daadoo diifta reebtay duruus cilmiyeed durduurtay dawaaftoodaa la dhaaftay adoon degelkiiyo docdaada durbaan uga tumin dagaara xadayn degdeg iyo dadaalka adoo damacaaga durugsan dureemiyo doogu laacay dulqaad iyo samir ku doonay dib jiray awgii dakaamay habeen dumay leyl u doolay adoon daribtii duxaysan dibdhigayo duwin hankaaga duu duqunkiiyo dabaalka ku daaibay daaqa jaadka adoo duhurkii daboolay dayacana dalooladiisa haduud careeyo duunka dambaabiro kaala daalo dirkiyo dunjigaaga caayo duleeyo abaalka duuga adoon kaga dayan dureynta ku daafac naftaada diinta dad baa duni laga dhaqdaaye hadduu ruux duuqdayoobo adoon damanaan ku dayrin dabuubtiyo hadalka dabaxsan ku dooji dulkiisa hoose dilaac ishiisa daahan u daadihi dayaxa muuqda inuu dega oo dakeeyo deriska darxumada dalleensan duruuf inta laba diglaysan intuu dabray dalacsi aadami intaan dowladi danaynin dareen damqashada dhibkooda dulmiga uga heeli dayday danyaradii haal dilooday dibiro hala simin mid daacay qof dharagsan macnihii oo najax yani hala simin ka horreysiyo qofka duruufaysa haahee daruur curataa daruur leh didibta buurtaa dayaan leh dacalka hooyaa dugsiin leh dalkii nabadaa dallaal leh dulucda iyo daada geeda waxaan deelay ku duubay haddii lagu doortay deeqsi dunida dacay oo hogaami dabiib iyo noqoda weeye dabkiiyo cudurkaa la daaray dan iyo maslaxaad ku doorsha oo maslaxaad u raadi maansada halkaas allailaah waa maansa cajiiba markii aad maansada ama gabayga ama geeraarada inta curiso ee aad xifdiso oo aad dib u akhriso kuwa ugu jeclaataa midkeas istiraahda allailaah tana markasta u baahan inaad gacanta iyo dhegta ku haysid sidaan sheegay mar hore maasooyinku waxay kugu kala duwan yihiin kolba saameynta maaragtay adiga kugu leedahay iyo sida ay tahay mar walba xaalad taagan waxaa jira maansooyin aan anigu isku dhiiro geliyo oo badanaana dee kulliiba waxaad adigu dareemayso dad badan oo kula dareemaya ayaa jira maanto waxaa jirta la yidhaahdo goolka guusha oonan halkana maanta ugu talagelina ku akhriyo laakiin erey kamida aan xusi karo waxaa kamid a naftayda ay goolka guusha garmaamiyo orod ku goobo gocle ama socodka gaardi haddaad gabto saanta gaaban gurguuro gaadh hankaaga macnaha waxa weyaan si kasta oo aad nolosha rabti inaad ku guuleysatid si walba yani hakugu qaadato inaad raadiso haddaad isku daad orod ku weydid waa inaad gocleysid ku raadisid haddaad gocleyhii aad kari weydo taltalaabso tartiib una soco intaba haddaad kari weydo gurguurasho ku raadi marka maansooyinkaaga midkii hadba dareen kugu lahaad jeclaataa soomaaha maansadaas oo kale dhiirogelinta ama hadabay noloshu mar waliba u baahan tahay dhiirogelin caqabaduhu ay mar walba noloshu intay jirtaba ay jirayaan waad u baahan tahay inaad mar walba naftaada dhiirogelin aad u hesho marka maansooyinkaas iyo wax ay kuwa lamidkaaba ayaan markaan xoogaa joogiba waan akhriyaa haddaan xitaa markaas ana maratay aan u baahnay inaan dhegeysto waan akhriyaa marka qaar telefoonka intaan ku shubtaan anoo subax markaas oo toosa laga yaabay inaan dhegeysto anoo ogidan anigu sameeyey oo maaragtay dareen aniga iga soo fulay ee tahay haddana dhiirogelintu maaragtay wax badan bay tartaa sidoo kale waxaa jira dad kaloo badan oo aan dhegeysto sugaantooda oo iyaduna dhiirogelin badan leh marka waa dhiirogelinta sidaan hore u sheegay aadiya maasha allah hadda xamar aad joogtaa waqti intee la egaa xamar wallaahi xoogaa
adigu intii ilmo dhashay ka hadaq baran karo aan joogay. Aad iyo aad. Waa sanad ku dhawaad? Ama sanad kuma dhawa, xoogaa dhowr bilood ma joogaa. Dhowr bilood ma joogaa. Qorsho noocee aad xamar u timid? Oo mahadsantahay walaal, runtii waxaa la yidhaahdaa lama huran waa ciidda hooyo. Waxaan ku maqnaa dalka dibaddiisa oo aan waxbarasho ugu maqnaa. Marka imika ayaan ka soo noqday. Marka aan soo noqday kolka hore Hargeysa nolosheyda intii badnayd kusoo qaatay. Marka imikana waxaan jeclaystay mid ka mid a magaalooyinka aan jeclahay oo dalkayga hooyo siba caasimada inaan iyadana xoogaa waqti ku qaato. Ileen waxaan aad u jeclaa inaan dhulka Soomaalida degto dhan dhulkayga hooyo dhinac kasta ka tago aan barto si aan hal magaalo aanan ugu koobnaan anoo aragtay. Marka sidaasan hadda xamar u imiday waxaan rajaynayaa maaragtay inaan howlaha iga ka bilaabi doono oo bulshada ugu shaqayn doono sidaan ugu shaqayn jiray iyo si kasii maaragtay wanaagsan. Oo dhanki wacyigelinta sii wadid. Waa taa waqti intee la'eg ayaad joogaysaa Muqdisho? Aad u mahadsantahay walaalo. Kuliba aan xamar Muqdisho waa dhulkaygii hooyo, caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Uma eka inaan xilligan dhinac uga socdo. Haddii aan xitaa maaragtay tago inaan soo noqday u badan tahay. Haddii aan iman sabab kale oo iga kaxaysa. Kuliba anigu ismilihii maaragtay meel ka tagtid. Waxaas leeyahay kaadhkii reer Muqdisho qaado. Gunaanidkii barnaamijkeenu isla soo gaarnay iyadoona kaftan isweydaarsan doona hadduu eebaraali ka noqdo. Markii aad hoolaha ka yaranaysanay sidoo kale guriga aad joogtid, waxyaabaha ugu badan oo aad dhageysatid ama aad ku madadaalatid maxay tahay? Waxaan jecelahay wax akhriska ayaan jecelahay. Marka badanka waxbaan akhriyaa waqtigan firaaqada ahay guriga joogeen howlaha caadiga ee maalinlaha ka nasto. Inkastoo howlahayga maalinlaha ka mid yahay, haddana waxaan jecelahay waqtiyada nasashadayda qof waxbuu ku nastaa inaan akhriyo mawduuc aan jecelahay inaan markaas ka faa'iidaysto. Waxyaabaha inta badan oo aad dhageysatid markii wax akhrintaada iyo cashiradaada inta kale laga soo tago, ma jiraan waxyaabo kale oo aad xiisaysay inaad dhageysatid? Ama suugaan dad kale qaadaan ha noqoto, ama gabayo dad kale qaadaan ha noqoto? Dhanka dhageysiga waxaan dhageystaa marka laga tago waxyaabaha diinta, sida muxaadarooyinkan aad u jecelahay. Waxaan aad u dhageystaa halkan nooga sheegaya nin la yidhaahdo Sheekh Mustafa, aan aad u jecelahay. Marka Sheekh Xasan aad u dhageystaa. Marka taas laga yimaado gabayada suugaanta dhinaceeda, sida hadalkaagu u badan yahay lasoo eego, waxaan dhageystaa oo aan aad u jecelahay ninka la yidhaahdo Hadraawi. Suugaantiisa aad u jecelahay un dhageystaa. Abaan Hadraawi, waata markii oo gabagabada usoo raabto, gabay waxaa jiro oo inta badan dan sheegad la yiraahdo aad kula hadlaysid dhammaan dadka adigu aa u doodaysid oo kow ka tahay in xuquuqdoodii waxbarasho ay helaan oo caafimaadkooda ay helaan ilgaarana loo yeeshto. Gabaygaas dan sheegad kule, haddii aad ereyadiisa wax nooga xusi kartid iyo sababta keentay in gabaygaas aad hal abuurtid intaba. Aad baad u mahadsantahay. Gabayga dan sheeg waxa weeyaan wuxuu ka hadlayaa xaaladda jirta oo ay ku sugan yihiin dadka naafada ah guud ahaan. Si gaara wuxuu u quseeyaa arrimaha waxbarashada, ayuu si gaara u quseeyaa. Waxaa aragtaa badanka hadda tusaale ahaan Muqdishon joognaa, Muqdisho iskuulaadkeeda marka aad eegto iyo jaamacado way istira la'yihiin. Yacni dadku aad bay yacni dhinacaas ugu badan yihiin. Waxaa laga yaabaa guri kasta dadka jooga inay bar ka mid ah ay waxbarashada tagaan. Iyadoo waxbarashada sidaas ay u badan tahay, haddana kuma yaalo hal dugsi oo iskuul sare, dugsi sare ah iyo hal jaamacad ah oo ay leeyihiin ama lagu tilmaamo dadka naafada ah. Marka arrimahaas markaad eegtid, xoogaa waxaa dareemaysaa inay dabacsanaan badani inay halkaasi ka jirto. Marka gabaygaas dan sheeg waxaan runtii ugu talagalay inay dadku dareenkooda ay kusoo gudbiyaan cabasho
sidoo kale u sameeyay sida uu arkayso waa dan sheeg oo dantu wax weyn wax aad aan laga maarmin marka dad aan yar eego dan sheegaa gabaygaasi waxa uu leeyahay duxda hadalka maahmaahda waa lagu daleeyaaye duqaydii daliilkay dhigtiyo dura haddaan eegno diraac iyo abaar diiratee duuyo kala reebtaa dawadeedu waa dirirda iyo daalaliyo roobe dan waxaan ku qabin waa midkii degan lacaydhoobe waxaweyaan abaar hadday dhacdo oo dadku xoolihii mandhaan dawada markaa loo baahan yahay xalka loo baahan yahay waa in roob da-o laakiin roobku waxba uma tarayo qofkaan xool lahayn cayroobe isagu sidii buu u gaajoonayaa weli haddii roob daayo haddaanu diinba dirir iyo colaad lagu dugee dunida saameysa dawadeedu waa nabad wadada lagu dabaalaaye dan waxaan ku qabin waa midkii shalay lasoo duugay yacni colaad baa dhacday nabad baa loo baahan yahay laakiin nabaddu maxay u taraysaa qofkii colaadii ku dhintay waaba dhintaaadiyaa gud curdama habeen dadan dhulkoo dugulmadoobaaday dawadiisu waa dayax iftiin lagu dareemaaye dan waxaan ku qabin waa midkii aragga loo diiday yani mugdi baa jira layr baad u baahanta laakiin layrku qof anigoo kale waxba arkeyn waxba uma tarayo de isagoo isugu mid habeenkii iyo maalintii dulka xaadis maansada haddaan kuu dulmaray jaalle dulucdiyo ujeedada haddaan hoos u degayaaye degmadiyo dalkeena ifkiyo nuurka laga daaray duhurkiyo dugsiyada aroor laysku daba joogo darka ubadka soo joogsadee diinta baranaya digriigiyo daraasaadka sare uunka wada doonay dar allee daryeelkaa cilmigu darajo weeyaane dan waxaan ku qabin naafo aan cidi danaynaynin oo darayadiisii jahliga weli la diidaysa haldoor iyo haddaa daacay tahay sama u doodaaya ama duubka odayada sitiyo dawlo talinaysa ama digiga xootoo damiir weli ku diiraayo dadaalkiina naafada maxaa loogu dari waayey dulka dhaga dalooliya kuwaan maqalka loo daynin daymada kuwaa laga xidhay muuqa laga daahay duubiyada kuwaa laga jaray daqiqan duubiyada kuwaa laga jareen daqiqan gaadhaydin oo dabakhyada aada gasheen daana kori waayey dulmi iyo waxay tabanayaan duudsi iyo liide dabiibkiiyo aqoonta maxaa loogu dari waayey degta iyo kolow duudka iyo dusha xamaal saaro ama uu dafiyahaa sidii dollar ula boodo ama uu ugaa dhabo dabtiyo deeradii cawsha ama daasadaha hoorsadee dawar sumeeraysto dadka kale xal baa loo dayaa dawga nololeede iyagaan darsiga loo dhigoon diraya mooyaane daraf nolosha kuu buuxinay dacal bannaanaaye dugsiyay tacliinta maxaa loogu dari waayey qofka aan naafada ahayn nolosha xal kale uu ku noolaan karo ayaa jiri karaa waxaan nidhi kolow tuug noqdo wax dhaco kolow ugaarsado duurka galo kolow dawarsado ayo alla wax siiya yidhaahdo deesada qaato qofka yacni xal kale uu ku noolaan karo ayaa jira laakiin qof naafaa ilaa aqoon uu bartay mooyaane xal kale uu nolosha kugun wax ku qabsan karaa ma jiro tusaale ahaan anigu hadda waan indhala ahay haddaanan haysan kombyuutarkan iyo telefoonkan iyo aqoon iyo si aad dadka ula noolaan karaa xitaa ma jirto yani waa furihii nolosheedu waxaweyaan waa aqoontii inkastoon jaxeed iyo dhadhaab didib u haysayno oo doorka ruux noo damqada maanta lagu diimo dibnahan xaqoodaa dafiran abid ka daalayne dabuubtiyo waxaan daylaydiyo gabay kusoo duubay dambarkiyo haddii daribta iyo dahabka loo qaybsho dadka maalmo deeqay waxaa duujin kara uunka
دروستي علمي دابا عن الداس كودي يالا يدا عدي وعلق اللي قدر دوراي دعضا يدا نسياي عنا بدول جيران نحي يعني قدتك ابن آدم كي وحا كليا تأديقة وحبيان وعلمية وحصول بي وعدالده يعني كتابك إلهي سودكي علمي أهي قف وكرنا معنا إيمان تمجد وقف وكقبيوبي لما أراني قف كستو كفلين اتكستو الدقة لكن تاسي تهيب هادنا تدك وانك قتلنا يا هاد مركا لقيم هادن ده هاد حتى سياسيين تبين قبين قرعة تبين وين قبين سيدان هادن ده حولي ماذي بير حتى يكلا عنا هاي أما أنت هل مدرسوه ما حد كل ياتوا يدتك نافذ اللي هنا كتبتي لو برو ما جرتوا ما جرت مركا وحبينا وحلنا علمي يا عدالة ده وحنا قصي تقرأ لنا قبيه دارف تاني إن وات هاي إن قبل أسماء سد سدنا شغل هالكاسة كذي ما إنه ده وذي هالك خيبه ده ببرامج كنا يعني سلسلة قرنا أو مرتك هاد حاوة جامع عبدي أو برامج كم لانك سوغانت إفن كي سوغانت تي في قايبت سوغانت مرتي يجوا هاد إن حاوة مركي أنه حين كل عمرنا لانك سوشيال ميديا هو دتك أنت بدن سؤال كا كنا يعني بس أنت إنه تاسل جارين إن منك أرجع ما كل الله تي مسمار دم بعد بش إن أدبر ما سنت هاي وكل الشيء أنا جو إن هاي سدي وقرح بدين بعد كار كريس أنا حنو نيجي قد عن مركا الحمد لله دت كار دبا توين كوكا قد عن بدن كنولش ويسامي أنا حتى قبل نولت كودا كو أحد كارين اللقى في السودان لكن أنا جال الحمد لله والله سوى الشيء وأنا كسول ولا أنت هدا تشير يوردن واتا لانك سوشيال ميديا استعمال شو فيسبوك وكميديا هاي ان سؤالها انت بضن ايكا سوى ديان دادك اذيقا كلا سوحاد لايا اما تاقيرا داكو اي جواب علين تو اذيقا وذاقان عندو انتت هالكان ان محاد ليه لهد دادكاس سيدا عدو استعمالشيد فيسبوك اذيقا وغشاكينا ادو ما سنت هاي وحا تيرتا ان مركا لايرا هدو ان دي قف أنا أركيني نقف إن دلا مركات مقشيد وحد صورنا يسا قف نلش وحد بقى بنكر حتى إحنا ركادت كقارئ سوي دي يا سوليك هجية يا كوما يدا أركي يا كود دورة يا وحلا مدا مركا وحنا ووح يعني عقلي وإن صورن كرا وشيء كرا يعني قف كهدو إن دهلا أي هاي أو عقلي يسو وتشرو يعني indhuhu ma ahan awoodo qofka oo dhan laakiin waa qayb kamid ah wax la yiraahdo shanta dareeme ee wax gudbiya ay kamid yihiin araga urta taabashada marka hadii qaybti aragu aan shaqeyn inuu xash ii shaqeynay kuwi kale oo taabashadi urti dareenki waxa kale jirto runtii aad cajiiba badanaan culimada cilmi nafsi waa sheegan dadka aan wax arkaynin waxay isticmaalaan badanka aad u isticmaalaan xog waa adeeg u xoogan dareenka ruuxda dareenka lixaad ah ay runtii aad maareeyta u isticmaalaan wax laga yaabaa hada indhahaas ku qabo halka eeg maxaad sawiranaysaa haddaan ku idhaahdo in kugu adkaato maalmaha hore laakiin marka aad ku calcaliso in marka dambe aad aragto adoo naftaada wax ku tusayso indhuhu aanay arkayn marka taas marka laga yimaado qoraalka oo kale waa wax mudan inay dadku isweydiiyaan odhaadan qof wax arkaynin waxaan arkaa dadka markii la soo hadlaa waxay idhaahdaan walaa waxaan rabnaa inaan xaawa la hadalno walaal xaawa ayaa kula hadlaysa may walaal xaawa waa inaan arag la wax ma aragta telefoonka waan soo wacaya igu dhiib marka waxaan dhaadaa waxa jirda waa run oo dadkeeni hore waxbarashada way ku yarayd dadkii dadkan wax arkaynin oo kale way adkaydeen wax la baro laakiin de waqtiyada dambe الحمد لله ذلك إنه حوجا صهر مري دت كحبر شذي لسه قفصين مركا وحن استعمل على تليفون كي كمبيوتر كبا عد بقى يجو حرن إن حد عد كان كل جي سنة يو نجا يجو كده يفون إسكاس كل جي سنة لكن مركا أنا نجاها استعمالي إنه كل أنكسر عدك وعد مقلي صح تسأل هل مركا أندوني مركا إنه حقره tusaale yar baan rabaa inaan dadka marka haddii aan qoraalka oo kale markaan qorayo ii akhrinayaayo sida uu kaas u ahdo akhrinayo kale
ayuu hadda ma sidan akhrinayo kala waatana sidaas hadda u hadlayo anigu fahmaya laakiin kulli qofkan af Soomaaliga hore ugu baranin way ku adag tahay inuu fahmo way waxa loogu talagalay inuu English uu akhriyo Soomaali af Soomaali loogu talagalay Soomaali looguma programin marka laakiin maadaaba af Soomaaligi uu yaani isku mid yihiin oo akhrisku ay ku kala duwan yihiin oo isku dayay inuu akhriyo laakiin sidii saxda ahayd uma akhrinay si jajaban oo si wuxuu akhrinayaa aragtay jajaban oo af Soomaaligi si caadi ah loo wada fahmay marka jas marka hadda wax qorayna waa sidaas oo kale tusaalan yar baan rabaa inaan siiyo marka hadda rabaa inaan wax qoro aanan waadkii tago waa hadda khad kuma jira internetka iguma xilla soo marka weena tusaale kale raadiyo kabarnta haday qaban karayso waa waxaan qorayaa iminka waa qabanaysaa xamdu ayaan qorayaa saas oo kale weena xamda qofka arkayo kale adigu haddii imika akhrinayso kale waa sidii dii xamda qoraalka caadiga ahaa oo laakiin anigu waan maqlayaa oo meeshan ka arki lahaa marka sidaasan akhriska iyo qoraalkaba yani igu fudud yahay inaan qof qoraal kula hadlo ama aan Facebook wax ku qoro ama aan baraha kale bulshada wax isticmaalo si caadi ah waa ma aragtay culays iyo hawl ahayn si wanaagsan aad kala raacdaa haa waa taa waa mahadsantahay gabagabada barnaamijka marka iyad salaamaysaa asxaabta iyo inta kugu weyn intaba waad mahadsantihiin waxaan rabaa inaan ugu horeysiiyo adiga maxamed cabdillaahi wareysigaana diwa casumtay aan aad kaaga mahadceliyo si gaar ah waxaan u salaamayaa dhammaan TV-ga qaranka oo aan runtii saaxiib la ahay aad baan nimada salaamayaa sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ku hadasha waxa qaar baa magacyo kale la baxay hadda inaad Soomaaliyeed marka dadka af Soomaaliga ku hadlo dhan baan salaamayaa waa dadkiiga aan aadka u jecelahay waxaan leeyahay wayn kala baadnay maalmahan intaan maqnaayo dhismaynaan arag marka waa nibasaasee bulshayahay ma nabadba ayaan leeyahay sidoo kale waxaan salaamayaa si gaara u salaamayaa dadkii igu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho oo ugu horreeyo walaalkii fanaan Farxaan Xidig alay aad u maasan yahay dad badan la runtii baray si gaar ah kala waxaan salaamayaa abwaanka abwaan xirsuduux oo ah in madaxka golaha abwaaninta oo 20 haay oo runtii suurta geliyay markii koobaad inaan ka noqdo waa waxaan oran karaa kooxdii koobaadeen golihii koobaadan ka mid noqdo intii aan joogay aad baan u salaamayaa asagoo kooxdiisa aad haa asaga iyo kooxdiisa aad baan u salaamayaa dhammaan waxaan salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga garanaysa si kalgacayl leh waxaan u salaamayaa saaxiibada ila socotay xamda axmed caynam aad baan uga salaamayaa dhammaantiina oo mahadsantiin waa taa aad u mahadsantahay daawadayaal guud ahaan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan ay marti ku ahayd hal abuurad xaawa jaamac abdi oo barnaamijka qaybta suugaanta uga qayb qaadanaysa maansooyin iyo gabayo iyadoo ay leedahay oo ay curisay inta aynu ku kulmi doono toddobaadka dambe kooxdii isku duubneed ee barnaamijka fanka iyo suugaanta oo kaamirmaanada ay kala yihiin maamaryan cali ayd ismaan abke maxamed markeesi dhanka farsamadana uu yahay muuse cabdi cabdullaah anigoo barnaamijka soo saaray idiinna tabiye oo xamdi cabdullaah xuseen inta aynu ku kulmi doono toddobaadka dambe amaan allah Yeah.